wasiirada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa soo xiray toobarta muddo 7 bilood ay ugu socday shaqaalaha maareynta mashruucyada sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo waliba hay'adda shaqaalaha qaranka ay ka fuliyeen gobolka Sool kaasoo lagu toobariyay mas'uuliyiinta shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka waxbarashada iyo qorsheynta qaranka waxana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay howlka dugsiga toobarka caafimaadka ee gobolka Sool ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'adda SDF maamulka heer gobol iyo heer degmo waxgaradka shaqaalaha hay'addaasi marti sharaf tiro badan munaasabadan ay mid aad loo soo agaasibay ayaa waxa ka hadlay mas'uuliyiinta iyo madaxdii ka soo qayb gashay iyagoo soo dhaweeyay mashaariicda ay ka fulinayso xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaya sanduuqa horumarinta Soomaaliland toobarkan oo muhiimaddiisa ugu weyn ay ahayd in shaqaalaha wasaaradaha hirgelinaya mashaariicda sanduuqa horumarinta Soomaaliland laga dhiso dhinaca maaraynta mashaariicda waxa weeyaan waa raaci laba toobarkani raaci hore waxaa loo soo qabtay wasaaradihii raaca hore ku jiray mashruuca horumarinta Soomaaliland oo loogu qabtay xarunta Hargeysa raaca labaadna waxaa loo qabtay wasaaradihii labaad ee raaca labaad soo galay isla mashaariicda sanduuqa horumarinta Soomaaliland waxaana la raaciyay in la toobaro shaqaalaha gobollada dhismihii cusbitaalka Laascaano maantuu bilaabmay shirkadii ku guuleysatay halkan fadhida maanta galabsa qalabkoodii dhan way keentay dhismaha cusbitaal wuxuu ka kooban yahay 7 bilyan oo cusub waxay leedahay hadiyad maanta howlkan uu joogno wasaaradda caafimaadka waxay noo dhistay dhakhtarkii oo aynu dhagax dhigayna maanta isaguna cusub dhalinyaradan inoo soo baxday hadda la shaqaalaynayo ama wax soo baratay intaaba haddaynu isla helay maanta gobol ordina baynu lahayn wax badan baa inoo soo baxay dowladduna waxaynu ka rajaynaynaa hadday bihiigii tahay hadday caafimaad tahay hadday boodankii tahay hadday wadooyinkii tahay dowladda hoose iyo waxaas weyday wadooyinkaas lagu taqaanay baan maynayaa waxaa la yeelay meel fiican bay maraysaa isaa horumar waxaan ku boorinayaa oo ku celcelinayaa oo in badan ku celcelinayaa in la ilaaliyo shacabka gobolka Sool inay nabadgelyadooda ilaashato haddii nabadgelyo la helo horumarkuna waa diyaar waxbarashadu waa diyaar caafimaadku waa diyaar laakiin haddii nabadgelyo la waayo horumar ma jiro wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane cabdillaahi ibraahim habane أولا وحا مهد اسكرة إلهي مرلوات خلا وحا مهد لي مده وينها قرتي مشاريع دي وقو عسليد إنه لبضا قبر صوم مريو قال بيض غير في فتين بان إلو أما يو ان دي بي او بي ساعاتو لبضا قوية روي ساحقا مالا يسكولا لغير بلسي لكن صندوق هو رمارين فا السومالي لان ليلادو مشاريع العبوس أصلي لي كتير تي وحنا سو مريين لبضن قبل جيدو لو سو مريين الحوي ما دام أي قبل الله ذكرى حقي نبض خير دمبيين ما دام أي دكتي أجانب تي إلا لا تولوين كان وحكي لي سي أنا هلكن سو قارين مشاريع ذا ثلاثة دولة دخوص وقتا إن حق الله بضيو سمع قدومي يا قبل كا ما يركي ما يعلم ما ذحظا سراكيشا يقول دوميها ما أستوى بركة شقالة المسؤولين تكلا يكون وكيل كا لبدا مشروع رجل الله برتاي هل كان المشارج دي نو صبن دقاية اللي بلو وزارة وزارة السعودة قرشين تما ملا وقلت رأي رأي تكلا وسمو البودة عظمات كوهو بطا wasiirka caafimaadka dr saleeban ciise xaglad toosiya ayaa dhankiisa soo dhaweeyay mashaariicdan kor loogu qaadayo caafimaadka waxbarashada iyo waliba tayeynta shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool dhammaantiin waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa farxad weynaya inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadan qaaliga ah loogu soo xirayo tababarka u socday shaqaalaha ka kala socday saddexda wasaaradood waa arrin muhiim ah shaqaalaha in la dhiirigeliyo in kor loo qaado aqoontoodu
waxay wax ka taraysa habsano socodka shaqooyinka kala gidsanay hayaan waxa ugu muhiimsan ee shaqala loo qabtaana waa capacity gooda loo dhiso aqoontooda kor loo qaado marka waa runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad muhiim ah waxaan rajaynayaa intii uu socday wax aad ka faa'iideen inaad kula noqon doontaan haddii aan la ka dhigo goobihiinnii shaqada oo aad kaga faa'iideyn doontaan wixii aad halkan ka barateen ama aqoontii halkan ku kororsateen waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii suurtagelisay hawshan iyo ciddii maalgelisayba aada baan ugu mahad celinayaa aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وبرخ عمر احمد تلفزيون قرن كسومالي لان لاسعانود